أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصوبتهاي مع السند kuso dhawaada warka habeenimo aan sida meedii iyo waa habeenimo qamiso galayso qodob xasaasi ah inoo soo saaro fadlan la joog xog xasaasi ah maxaa ka jira in madaxweyne Cali Guudlaabe oo xabsi guri ku yahay magaalada Baladweyne wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay khilaafka u dhaxeeya Dabageed iyo Cali Guudlaabe waxaa saacadii u dambeeyay soo baxay warar sheegaya in madaxweyne Hirshabeelle Cali Guudlaabe laga hor istaagay inuu u safro magaalada Jowhar oo na xabsi guri ku yahay magaalada Baladweyne sargaalka tirsan madaxweynaha Hirshabeelle ayaa waxa uu warbaahinta u xaqiijiyay in warkaasi yihiin been abuur ayna faafinayaan dad u jeeda gaar leh taasi oo looga sii darayo xiisadda ka taagan magaalada Baladweyne waxa uu sheegay in madaxweyne Guudlaabe uu si caadi ah u wato howlihiisa shaqo isla markaasina uusan jirin safar laga hor istaagay oo ku tagi lahaa magaalada Jowhar madaxweyne Cali Guudlaabe waxa uu Baladweyne u yimid howlo ayada oo aysan u dhamaanin howlahaasi kama tagaya waxa uu ku howlan yahay doorashada inta dhiman in la dhammaystiro ayuu yiri sargaalkaani wararkii ugu dambeeyay ee baraha bulshada lagu faafiyay saacadihii u dambeeyay ayaa sheegaya in xabsi guri xoogan la geliyay maadaama halkaasi uu ku xoog badan yahay Yuusuf Dabageed isla markaana ciidamada uu wata inta badan ay ka amar qaataan dhowhane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Dilaaga Qosle Fahad Yaasin Dabageedna waxa uu shaqaynayaa filla Soomaaliya Guudlaabe ayaa dhowaan si adag uga hor yimid qorshaha ay wateen kooxda Farmaajo kaasi oo ahaa in kuraasta doorashadoodu ku harsan tahay Baladweyne loo xiro dad gaar ah sida horey u dhacday madaxweynaha Hirshabeelle ayaa shalay kulan uu la qaatay inta badan musharaxiinta u taagan 11 kursi ee ku harsan magaalada Baladweyne ayaa u cadeeyay inuusan marnaba yeeli doonin in la kala xigsado musharaxiinta ayaa u cadeeyay mowqifkiisa kulankaasi ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed kaasi oo diidan in kuraasta loo furo musharaxiinta waxayna warar la helayo sheegayaan inuu weli diidan yahay go'aanka uu ku adkaystay Guudlaabe Dabageed ayaa ku xiran filla Soomaaliya oo danaynaysa in qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan gobolka Hiiraan aanay dib ugu soo laaban golaha shacabka federaalka Soomaaliya madaxweynaha Hirshabeelle ayaa musharaxiinta ka codsaday inay xaaladda dejiyaan isla markaasina ay ciidamada ammaanka kala shaqeeyaan sugidda amniga Baladweyne inta ay ka dhacayso doorashada qaranka musharaxiinta ayaa isla shalay aqbalay codsiga madaxweynaha Hirshabeelle waxayna sidoo kale ugu mahad celiyeen inuu ku adkaystay go'aankiisa xilli ku-xigeenkiisa uu rabo in la boobo kuraasta harsan si kastaba kooxda dhowhane Farmaajo ayaa isku dayaysa xilligaani sidii ay Baladweyne uga soo saaran lahayd dad gaar ah oo ay wadato taasi oo ka hor imaanaysa ballanqaadkii uu madaxweyne Guudlaabe ka sameeyay safarkiisii u horreeyay ee uu ku tagay magaalada Baladweyne si kastaba ha ahaatee Dabageed waa uu diidan yahay waxa uuna doonayaa in uu dhowhane Farmaajo iyo Dilaaga Qosle u boobo doorashada kuraasta harsan ee taalla magaalada Baladweyne hase ahaatee Cali Guudlaabe iyo mucaaradka iyo musharaxiinta doonaya kuraastaasi ayaa waxa ay doonayaan in kuraastaasi si daah furan loo furo isla markaasina tartan caalami ah oo furan oo cadaalad ahi loo qabto dhinaca kale ciidan fashiliyay qorshe uu watay xafiiska ra'iisul wasaare Roble oo qabsaday garoonka diyaaradaha ee Garbaharay maamulka magaalada Garbaharay ee gobolka Gedo ayaa ciidan aad u hubaysan geeyay garoonka diyaaradaha magaaladaasi si halkaasi ay uga hor istaagaan guddiga uu ra'iisul wasaare Roble u xilsaaray inay soo qiimeeyaan xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland sida aan xogta ku helnay wuxuu qorshe u ahaa talaadadii Garbaharay ka degan xubnaha guddiga uu ra'iisul wasaare Roble u xilsaaray soo qiimeynta magaaladaasi balse safarkaasi ayaa baaqday kadib markii uu tallaabadaani qaaday maamulkaasi wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Jubbaland Maxamed Cabdi Kaliil ayaa wax laga xumaado oo dowladnimada baalmarsan ku tilmaamay tallaabada lagu hor istaagay guddigaasi wasiiru dowlaha oo shir jaraa'id ku qabtay Kismaayo ayaa maamulka Garbaharay ku eedeeyay in uusan doonaynin in doorasho lagu qabto degmadaasi isagoo cadeeyay in ciidan lagu hor istaagay dhanka kale guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka Garbaharay aadan siraad maxamuud ayaa beeniyey in ciidan ay geeyeen garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Garbaharay ayaa ah magaalada keliya ee ka midka ah deegaan doorashada golaha shacabka ee ilaa iyo hadda aysan ka dhicin wax doorasho ah waxaana weli ku dhegan dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo qabiilkiisa waxa ayna doonayaan 16 kursi in ay ayaga maamulaan ama reegedo ay maamulaan si kastaba ha ahaatee taasi waa ay socod la'dahay maadaama Garbaharay ay ka mid tahay Jubbaland isla markaasina madaxweyne u yahay Axmed Madoobe si kastaba ha ahaatee dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo qabiilkiisa ayaa laga fujin la'yahay in doorasho lagu qabto magaaladaasi
waxaana ku harsan 16 kursi oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Fadlan dib u daa wararkeeni hore ee calansida media. Xog xasaasi ah mid uu musharaxiinta mucaaradka oo digniin culus soo saaray kadib arrintii ku dhacday Shariif Xasan isla markaasina hanjabaad culus u jeediyay dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Laftagareen. Golaha mid uu musharaxiinta mucaaradka oo soo saaray qoraal ay kaga hadleen xayiraadii loogu diiday inuu magaalada Baydhabo u safro madaxweynihii hore maamulka Shariif Xasan Sheikh Aadan ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada qaranka. Mid uu musharaxiinta ayaa falkaasi ku tilmaamay inuu ahaa mid guracan oo ka baxsan nidaamka dawlad wanaaga iyo ku xadgudubka xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadinka uu leeyahay. Golaha mid uga musharaxiinta wuxuu cambaaraynayaa falalka guracan ee ka baxsan nidaamka dawlad wadaaga iyo ku xadgudubka xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadinka oo dalka ka socda. Falkaasi waxaa ka mid ahay fal sharci darro ah oo loogu diiday mudane Shariif Xasan Sheikh Aadan inuu ka safro magaalada Muqdisho si uga qayb galo doorashada kursiga uu u taagnaa oo lagu qabanayo magaalada Baydhabo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay golaha mid uga musharaxiinta mucaaradka. Mid uga musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in mas'uuliyadda falkaasi uu lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kaashanaya dowladda federaalka ee dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hoggaamiyo, wuxuuna golaha ku hanjabay inay arrintani horseedi karto khilaafyo hor leh iyo in natiijada doorashada aan raali laga wada noqon. Golaha wuxuu u arkaa falkaani iyo kuwa lamidkaahi in ay yihiin dhaqamada xunxun oo doorashada lagu boobayo oo uu madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ku soo biiriyeen siyaasadda doorashada dalka runtii haddaan wax laga bedelin horseedi kara khilaafyo hor leh iyo in natiijada doorashada aan raali laga wada noqon, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay. Ugu dambeyntii, golaha ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ku booriyay in aysan ka indha qarsan falalka sharci darrada ahi iyo ku xadgudubka xuquuqda muwaadinka ee ka socda dalka oo muhiimaddiisu tahay in la boobo doorashada. Madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa loo diiday inuu u safro magaalada Baydhabo, wuxuuna shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay in arrintaasi uu ka dambeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo filla Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre oo haatan ka mid ahay musharaxiinta ku sugan beledweyne ayaa ka hadlay khilaafka soo gala dhexgalay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabi Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Goodax Barre ayaa shaaca ka qaaday in khilaafkani uu saameyn ku yeelan karo hannaanka doorashada, balse waxa uu tilmaamay in taladiisu ay shaqayn doonto cidda ay la jiraan reer Hiiraan, wuxuuna xusay in garab taagan yihiin madaxweyne Cali Guudlaabi Xuseen. Mar walba shacbiyadda iyo dadka beledweyne cidda ay la jiraan ayaa guusha gaaraysa, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu ka soo horjeestay damaca Dabageed ee ku aadan kuraasta loo xiro shaqsiyaad gaar ah, isaga oo tilmaamay in aysan marnaba aqbali doonin arrintaasi. Waxaa kale oo intaasi ku sii daray, waxaan ka baqayaa haddii la kala xishoon waayo in meesha ay ka soo baxdo dhibaato aad u weyn. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo uu haatan soo shaac baxay khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxda Hirshabeelle iskuna qabtay maamulka kuraasta ku harsan magaalada Baldweyne. Khilaafkani ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, isla markaasina lagu jiro xaalad kala guur ah oo ka dhalatay daaha doorashada oo haatan la filayo in la soo gabagabeeyo 15 Maarso, isla markaasina la gudagalo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Dhinaca kale, dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku joogay waddankaasi Qatar. Madaxweynihii hore dhawaane Farmaajo ayaa inta uu ku sugnaa dalkaasi waxa uu kala hadlay amiirka Qatar dhammaystirka mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka wada Soomaaliya iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo muhiim u ah dib u soo kaabashada dhaqaalaha guud ee dalkeena Soomaaliya, isku socodka badeecadaha iyo dadweynaha, horumarinta waxbarashada hoose dhexe ee Soomaaliya iyo dibudhiska ciidamada qalabka sida. Si kastaba ha ahaatee, dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lacagihii ugu dambeeyay ka soo qaatay dalkaasi Qatar, waxa uuna doonayaa in lacago xooggan uu ku bixiyo doorashadiisa. Lacag waa qaadasho, codkana waa qof kale. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.